ardada waxaan rabnaa inaysan guriga ka soo tagin ay hooyada iyo aabaha farqi uga dhagaan ay yiraahdaan hal dollar dalkaaga ku dhiso horta ku tuur aad iskoolka markaasaan aadayaa yiraahdaan bixi lacagta wadada lagu dhisaayo annaga waxaan diyaar u nahay soo ka dhawaajiyo guddoomiyihiina ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد وحان لك السلام قيام بدن سوق البنية أردنا الصوماليات إيه غير توفيق قبلها نفتوث رياشة ورياشة أنك ردعين أتاقنا يوددها نسيد لك حان الله بقيتها ما ملكا degmada iyo dhamaan waxaan leeyahay asxaabta kale iyo maamulka gobolka wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib wixii aad ku taamayseen reer towfiiqow taladiinna waa isku toosta maanta maxaa yeelay markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto maanaboolyo jubba ilaa iyo biisaankii dhuxusha waa waddo istaraatiiji ah waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii ilaa yidhaahdo odayaashii igu soo booqday xafiiskayga ee danaynayay ee hortayda ka muuqda adiga ayay guddoomiye guddoonkooda gobol ama degmadaba maanta riyadiinna haddii ilaa yidhahdo waa rumowday inta dhimanna waxay dhammaystirmi doontaa haddii ilaa yidhahdo maalinta xariga laga jaraayo oo weliba qadada idinkaad ku xukumantihin maalintaas haddii ilaa yidhaahdo waa waddadii aan dhagax dhigna meesha ugu ardada badneed waaye marka ardada maanta u deegaaya hayaan iyo gabdhaha qurquruxda badan towfiiq un baa laga helaa marka waa ku faraxsannahay a iyo b maanta b maanta waa ابي ما انت وحمر تبع رير توفيق مركا واكو مع سنتين وحاربنا هدي الى الى هدو ارداد وحاربنا اينا يسو قروا كسو تقين اي هو يدا يا عبا فرق او قد نقان اي رادان هل دولار دل كاغا كل سو هرتا كتو راب بسكوك مركاسان هذا يا marka odayaasha guddiga ah iyo gabdhahana waxaan ka rabnaa haddii ilaa yidhaahdo albaabada inay garaacaan ay yidhaahdaan bixi lacagta waddada lagu dhisaayo annaga waxaan diyaar u nahay soo ka dhawaajiyo guddoomiyihiina markaan adnakeen adnaweykanaahe ayaan aqaanaa aniga laakiin jaabka haddaad gadaal ka xirtood guluuska ku dhuujiso oo tiraad waxa lay qabtay cid wax kuu qabay ma jirto marka adigana jaabka fur gabadhuna boorsada ha furto oo wax isku keenno haddii ilaa yidhaahdo waana mahadsantihiin waddadaanna hadda maanta saan u taallo haddii laami laga dhigo gurigaana qiimo u yeelanayaa businesskana qiimo u yeelanayaa xaafaduna qiimo yeelanaysaa marka saasaa noo ballam assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah